إن هدي عيدكو سحق درا ما شرع درا ورصاص وفرو أي سبب اللي وكرسني أنا وين أروح أقول لهم حقه من اللي هدينا كرسته وين الدور شدي قبطه هدي أي دور شد وصدق هي تبكر نوفمبر قبل سومي ويدنا كوما قوم سنين مدحويني دانكو كو كورنا جابو مويه كوتارين كرادي ويا أرك إلا محمد دانتي تجيت سندة دي قرارة يا كولمية يا ما أنت مسويين وحنا نصيب درا إن شتكي قد حبطنا يا موسى صومري ما أنت نقول تاجين يا أنا حس بيجي يا شخصية هان طيبة بقى وحنو تاجين هي وذا شركة من دماغ وحو ظل عن شها إيه هو مركز سومالي الآن ضد إيه ضلبة من إيه نصبة إنه كرسي كفوله ترتن الآن إيه تشوب وحن ساعة هاي نين صندوقي ترتنك دور الشد اللو دي دي هاي ولا ولا ترتن صندوقي نولك وكيل هان عجا بورك وده قريني حتى بورك عجا لو ده قريني ما وقال قعما نيكو يريسي نان ما ينو isna diit reentisa waxaan in badan ka digney in laga hortago marxaladan aan maanta soo gaarnay ama marayno xisaabta mucaaradka ah golayaasha qaranka waraaq ay qoreen muddo dheer ka hor way xaaladan kaga digayeen soo socota ee maanta timi xilligii indhaha laga qarsanayay godka madow ee muuse Soomaaliland waxay nagu waajib ah inaan Soomaaliland ka difaacno kaliyi taliye damacsan inuu xoog ku haysto kuna xukumo dalka waxay nagu waajib ah inaan ka hortagno doorista guracan uu muuse doonayo inuu kursiga kaga dhigto boqortooyo walaalayaal ummadaha marka ay sameysto diktatooriyadu ama bilowga diktatooriyadda ee dal kasta wuxuu horseedaa burburka ummadda waxaan xusayaa in xubnihii shari la dhaariyay ee guddida ururada xisaabta iyo ururada aanay sharciyadoodu dhammaystirayn sida sharciga ku qoran sida garyaqaano madax bannaan ilaa shalayto ay sheegayeen oo meel kasta kala jooga marka guddigu waxay ku dhammaystirmayaan marka soo dhammaystirmo waxaanay hawshooda bilaabayaan marka ay soo dhammaystirmaan waxaan ugu baaqaynaa baaqa koowaad laba baaq baan halkan soo jeediyo baaqa koowaad shacabiga Soomaaliyeedna soo jeedinayaa waxaan ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee shacabka gudaha iyo dibadda aqoonyahan madax dhaqameed ganacsatada haweenka dhalinyarada saxaafadda iyo qof kasta oo xilkas ah in meel looga soo wada jeesto badbaadinta nabadda wadajirka wax wada laanshaha qoriisu dhiibka talada iyo sidii loo heli lahaa Soomaaliland aynu wada difaacno aynu wada leenahay kuna soo celinno xukuumadda jidkii doorashada ugu dambeyn baaqayga labaad waxaan ka horeysiinayaa hadal almaani dhowid dhalinyarada anoo la hadlayaan ku yidhi dhalinyarada uguma maaqin inay hub soo qaataan ana hub ma sito madaxda xisbiguna hub ma sidato dhalinyaradana ugumana maaqin inay hub soo qaataan laakiin waxaan ugu baaqnay in marka waxay xaq u leeyihiin ay fulinayaan ee dastuurku siiyey in haddii ciidanku si xaq darra ama sharci darra uu rasaas ugu furo maanta ay isu dhigaan isu dhiga dhammaan shacabiga Soomaaliland.
وأنا أقول لك أنا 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 مالن بال حكومي دونا ولا قصاصي دونا وحوس دمي قشتي ولا ليال باقانو جيدين ايو تاقير اياشا ايا عدة تعال نبضة ايا شرعيادة ايا دور الشوينك ايا نبتقليد سومال لاندا قارهان تاقير اياشا حسبيك وضاني مركزتي تشوغان انا قو مرينة ضريقة شرعيقة si loogu soo dabaalo looguna soo celiyo muuse iyo xukuumadiisa dariiqii doorashooyinka ee uu ka leexday loona qabto doorashadii madaxtooyada 13ka November waxaan taageerayaasha xisbiga wadani iyo dhammaan shacabiga Soomaaliland intuu da nabadda iyo dimuqraadiyadda jecel ugu baaqaya inay u diyaar garoobaan inay muujiyaan dareenkooda annaga u mari doona dariiqa dastuurigu dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland siiyay muwaadiniinta si muuse iyo xukuumadiisa sharciga loogu soo dabaalo aw diyaar garoobaan shacabiga iyo taageerayaasha بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعن سلام دير يا رمان شعب سومالي لان ميل كستو يشوغان يتاقير يا شحس بيك وضاني ولا ليال سويال دير بيو سوغش سومالي لان هل كاي مان تشوك تيري سوغاتو وي نبضا لسطو وي دمغراضية لسطو وي ندام كدورو شوغين كا xorta hirgeliso waxa shacabiga Soomaaliland ka warhayay dhigtana u taagay kulankii 24ka bisha ay hoggaanka xisaabta mucaaradka ahay kula kulmeen Muuse Biixi kulankaas oo natiijadiisa ay shacabiga la wadaageen markii aan ka soo baxnay labada gudoomiye labada xisbi mucaarid Faisal Ali Hussein iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan kulankaas wuxuu ku soo dhamaaday safgarad la'aan iyo natiijo la'aan ahsaabta mucaaridka ah niyad wanaag bay la tageen وحينا وضبط أبوهم سناء كلها الليين موسى وحكم دها إن هالشيس لقي قالوا يا سفكرة أما قرشها دورشة أما الرود ما بك ما ده حتى هي دورشة قرشة استنى صدق هي طبعا كان نوفمبر إن كوميش قرنك أو حدون آه قبشة دورشوينك فرجلين تلقي دايو لأن بحيو حبنا كلمة بارستا يقدي ده لقى شوشيو ديو أنجلين تلا بلابو لقى اسمه جود إن الحيسيو لقى نبدلو حبنتا شغالها مدحتو يدا أو صوم جعابة يسقو سلو إلى عليو madax bannaanida komishinka doorashooyinka qaranka kulanka waxaa nooga soo baxay midabkii dhabta ahaa ee Muuse Biixi waa Ilaahay Mahdi in midabkiisa dhabta ahay soo baxo iyadoo muddadii doorashada madaxtooyada 13ka November muddo badan ka hadhay waxaan u tagnay madaxweyne odaytinimadii dhaqankii la jeclo dastuurkii iyo shuruudii dalka intiiba meel iska dhigay rabana una muuqato inuu helo
maalm xaaraana oo xukunka ku sii waaro taasina ma suurtogeliso. Axsaabta qaranku waxay u tageen madaxtooyada in muranka doorashada murannada sharci iyo siyaasadeed la soo afjaro. Doodo dhaadheer kadib kulankaas waxaan kala soo noqonay hungo iyo gacmo maran. Muuse wuxuu arkaa nin awooddii qaranka, dastuurka iyo shuruucda dalka tunka ku qaatay, albaabkii doorashooyinka iyo wadahadalkana qufulkii ugu weynaa ku dhuftay. Mana jirto sabab xisaabtu ugu noqnoqoto haddii aan mowqifkiisa waxba iska bedelin. Waxaa noo muuqatay in Muuse nasakhay xididadana u siibay dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ee dalka. Waxa uu leeyahay sidii aan doono baan ka yeelayaa doorashooyinka, tii aan doono baan soo hormarinayaa, tii aan doonana dib baan u dhigayaa. Aniga oon eegin dastuur jideeyey ama xeer jideeyey. Waxa uu leeyahay axsaabta qaranka waan baabiinayaa, muddada jiritaankooda sharciga ahna ee 10 sano ahna waan soo yaraynayaa. Waxay noqonayaan ururo, taas oo aan sharcina ahayn, suurtagalna ahayn, awoodnaanu lahayn. Waxa uu leeyahay waxaan soo hormarinayaa doorashada ururada iyo axsaabta aan xeerkoodii weli la samayn. Annana waxaan leenahay oo aanu ku celcelinaynaa, ma jirto doorasho ka horreyn karta ta madaxtooyada ee 13 November 2020. Axsaabta mucaaradka ahi waxay Muuse u soo jeediyeen sida xagga horena ku soo sheegay in komishanka la daayo si doorashadu u qabsanto, shaqadooda loo fasaxo, diiwaangelinta loo fasaxo, agaasimaha guudna laga bedelo. Waxaa kaloo ku celinaynaa guddiyadaas guddiga baadhista u saaray waa guddi xisbiyeysan oo xisbi keliya ah, mana aha guddi dhexdhexaad ah. Hanti dhowrka guud ee dhowr jeer la sheegay inuu komishanka tegey ama baadhay xaq uu leeyahay inuu baadho, laakiin Oktoobar sanadkii hore ayuu hanti dhowrku baadhay komishanka. Bil lama 2 bilood kadibna wuu soo celiyay baadhistii, waan u fasaxay, waxaan u fasaxay dhammaan xisaabihii, wuxuu fasaxay inay shaqadooda qabtaan, taasoo calaamad ahayd inaan waxba lagu helin. Waa nasiib darro ah in maalintii isbeddelka ay sameeyeen ay guddoomiyaha bedeleen, in orditkii fasaxay uu waraaqii dib u qaatay. Orditkana waxaan leenahay haddaad markii hore fasaxday waxa cusub aad ku ilowday meesha maxay ahaayee? Hawsha riboodka uu soo qorayana waxaanu leenahay iska hubso. Muuse wuxuu leeyahay waa kororsanaya, annaguna waxaanu leenahay xaqu ma lihid inaad kororsato, waa inaad doorashadii qabata. Haddii ay doorashadu 13 November qabsoomin weydana kuma aqoonsanin madaxweyne. Waxaad aragtaan madaxweynaha iyo wasiirkiisa daakhiliga iyo wasiirada kaleba iyagoo ku celcelinaya doorashada ta soo horeynaysa. Waqtiyada doorashada iyagoo kala sheegaya waxaad u egtahay in Muuse iyo wasiiradiisii inqilaabeen komishankii, shaqadii komishankana iyagu hayaan. Ma isu eeg yihiin ayaamuhu
gaarigii wuxuu yidhi haddaan gugow kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag ilayn wax ma dhaantid geed. Sannadadii qadhaadha ee kulmiye iyo maanta may soo eeg yihiin waa nasiib darro ah in jidkii qodxaha badnaa ee Muuse soo maray maantana uu taagan yahay. Insha Allah iyadoo tiistii ka fudud ayaynu ka gudbi doonaa. Somaliland waxay mudnayd inay hesho dowladnimo inoo rumaysa riyooyinkii iyo hiigsigii naruurada iyo nimcadu ka buuxday. Somaliland waxay mudan tahay dowladnimo iyo xukun meerta ah oo la wada leeyahay, loo wada siman yahay, ina wada deeqa oo aan la isku faquuqin. Somaliland ma mudna in qof kaliya ka dhigto shaar uu isagu tasho. Way ka weyn tahay Somaliland, mana mudna inaan ogolaano inaynu qaadno jidkii dictatorkii halganka dheer lala galay. Aniga xisbigayga iyo shaqsi ahaantaydaba waxaan u taaganahay wadajirka, midnimada, wax wada lahaanshaha iyo horumarka Somaliland dad iyo dalba. Mana ihi nin raba inuu kursiga ku fuulo tartan la'aan iyo jujuub. Waxaanse ahay nin sanduuqii tartanka doorashada loo diidan yahay oo hore waraan tartanee sanduuqii noo dhig. Wakiil aan cagaa boodhka wada gelinay, xitaa in boodhkii cagaa la wada geliyo ma ogola gacmaha. Waxaan leeyahay maadaama wiil xisaabtiina ma baabiinaya sanduuqna dhigi maayo, ninku yidhi sinaan mayno isna diisa rayntiisa. Waxaan in badan ka dignay in laga hortago marxaladan aan maanta soo gaadhnay ama marayno. Xisaabta mucaaridka ahi golayaasha qaranka waraaq bay u qoreen muddo dheer ka hor oo ay xaaladda kaga digayeen soo socota ee maanta timi. Walaalayaal, waxay soo dhaaftay xilligii indhaha laga qarsanayay godka madow ee Muuse Soomaaliland ku ridayo. Waxaa lagama maarmaan ah in nabadda iyo wadajirka iyo wada lahaanshaha la difaaco. Waxaa lagama maarmaan ah in la difaaco dowladnimada inaga dhaxaysa ee aynu wada lahayn Muuse ka hor, Muuse kadibna aynu wada yeelan doono. Waxay nagu waajibaa inaan Soomaaliland ka difaacno keligii taliye damacsan inuu xoog ku haysto kuna xukumo dalka. Waxay nagu waajibaa inaan ka hortagno doonista guracan uu Muuse doonayo inuu kursiga kaga dhigto boqortooyo. Walaalayaal, ummadaha marka ay samaysato diktatooriyadu ama bilowga diktatooriyadda ee dal kasta wuxuu horseedaa burburka ummadda. Waxaan xusayaa in xubnihii shari la dhaariyey ee guddida ururada xisaabta iyo ururada aanay sharciyadoodu dhammaystirayn sida sharciga ku qoran, sida garyaqaano madax bannaani ilaa shalayto ay sheegayeen oo meel kasta kala jooga. Marka guddigu waxay ku dhammaystirmayaan marka soo dhammaystirmo, waxaana hawshooda bilaabayaan marka isu soo dhammaystirmaan. Waxaan ugu baaqaynaa baaqa koowaad, laba baaq baan halkan kasoo jeediyo. Baaqa koowaad shacbiga Soomaaliland baan soo jeedinaya. Waxaan ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee shacabka, gudaha iyo dibad, aqoonyahan, madax dhaqameed, ganacsatada, haweenka dhalinyarada, saxaafadda, iyo qof kasta oo xilkas ah
إن ما لوجا سو وذا تشستو بد بعدين تنبض وذا شرك وحوض الله عن شها قري سليب كتلاضة يسدي له هلي لها صومالي لان أين وذا دفاع نو أين وذا الله نحي كنا سو علينا حكومة ده جد كي دور الشظ ogu dambayn baaqayga labaad waxaan ka horaysiinaya hadal almaani dhawayd dhalinyarada anoo la hadlayaan ku yidhi dhalinyarada uguma maaqin inay hub soo qaataan ana hub ma sito madaxda xisbiga hub ma sito dhalinyaradana uguma na maaqin inay hub soo qaataan laakiin waxaan ugu baaqnay in marka ay waxay xaq u leeyihiin ay fulinayaan ee dastuurku siiyay in haddii ciidanku si xaq darro ah ama sharci darro ah uu rasaas ugu furo ay isu dhigaan maantana waxaan leeyahay isu dhiga dhammaan shacabiga Soomaalida waan anagu qori ma sideenno ka soo riyada inuu eegi doonaa kaasina dembi buu la kulmi doonaa ku rida qof aan rasaasideen oo hubsideen maalin baa la xukumi doonaa oo la qisaasi doonaa waxa uu dambi geystay walaalayaal baaq aan u jeedinayo taageerayaasha iyo cidda jecel nabadda iyo sharciyadda iyo doorashooyinka iyo nabadgelyada Soomaalilandba gaar ahaan taageerayaasha xisbiga wadani meel kastay joogaan annaga u marayna dariiqa sharciga ah si loogu soo dabaalo looguna soo celiyo Muuse iyo xukuumadiisa dariiqii doorashooyinka ee uu ka leexday loona qabto doorashadii madaxtooyada 13 November waxaan taageerayaasha xisbiga wadani iyo dhammaan shacabiga Soomaaliland intooda nabadda iyo dimuqraadiyadda jecel ugu baaqaya inay u diyaar garoobaan inay muujiyaan dareenkooda annaga u mari doona dariiqa dastuurigu dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland siiyay muwaadiniinta si Muuse iyo xukuumadiisa sharciga loogu soo dabaalo u diyaar garoobaan shacabiga iyo taageerayaasha